qaar kamid ah deegaanada gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanka Shimbiraale ee bariga gobolka Sanaag ayaa toddobaadkii la soo dhaafay waxa cudurka jadeecada u geeriyooday in ka badan 14 qof uu haleelay xanuunkaasi iyadoo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ay sidaasi oo kale tiradad ay ugu geeriyoodeen isla cudurka jadeecada hadaba si ay bulshadu wax uga ogaato waxyaabaha sababa cudurkaasi iyo waliba calaamadaha lagu garan karo bilowga xanuunka jadeecada ayaan wax ka weydiinay Dr. Saciid Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Saciid Qowdhan waxana uu doktor ku faahfaahin ka bixiyay siyaabaha kala duwan ee uu dadka ugu dhaco xanuunka jadeecadu jadeecada waxyaabaha keena iyo waxay tahay waxyaabahaas marka la ablaablaynayo horta jadeecada waxa la geliyaa liiska ama infectious disease-ka cudurrada faafa ayaa la geliyaa waxaana inta badan keena waxa weeyaan measles virus baa keena infectious agents-keedu wuxuu noqonayaa measles virus viruskaas oo inta badan qofka bini'aadamka dhibaato ama dhaawac ku keena epidemiologically marka la eegayo deegaan ahaan ama sidee ugu dhacdaa dadka inta badan waxay ku dhacdaa carruurta yaryar bay ku dhacdaa calaamadaha ay la soo bixi karto qofku marka jadeecada ku dhaco qofku wuxuu noqon karaa xumad bay ku keenaysaa waxaa ku imanaya xumada qofku markuu xumad wuxuu oranayaa qofku waan xumadoonayaa sidoo kale wuxuu dareemayaa finankaasuu ka dareemayo jirka marka hore ka bilaabmaya afka dabadeedna finankaasuu ay ku fidayaan dhammaan jirka intiisa kale sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa marka ay hayso dhowr casho saddex casho ay hayso qufac buu keenayaa qufaca markuu keeno indhaha casaanaya indhuhu markay casaanaan qofku wuxuu keenayaa xusxuqitaan dabadeetna jirkii finan yaryar oo sidii allergiga oo kale ah ayaa ka soo baxaya dhibaato weyn ilaa wejiga ilaa jirka intiisa kale dhibaato weyn bay ku haysaa qofka bini'aadamka lakiin complicationkiisa ama dhibaatooyinka uu keenayo ayaa inta badan wax dila oo sababtoo ah wuxuu ku keenayaa mararka qaar qofkii inuu oof ku sameeyo qufac markuu yeesho qofkii oof buu ku noqonayaa pneumonia ku noqonayaa dabadeetna qofku markuu pneumonia ku muuqdo caabuq buu keenayaa sababadiisa qofku markaa naqaska ku dhageeya dabadeetna wuu dhimanayaa keyska labaad waxa weeye waa indha la'aan indhihii qofka bini'aadamka indhaha dabadeetna indhihii waxay sameynayaan casaan markay sameeyaan ilmo badan bay keenayaan dabadeetna wuxuu ku keenayaa bahalkii indha beel buu ku keenayaa marka complicationka qofka bini'aadamka in laga daweeyo weeye dhibaatooyinka ay ku keenayso oo ah oofka iyo indha la'aanta doktorka waanu weydiinay su'aal ahayd sidee baa looga hortegi karaa xanuunka jadeecada ka hor inta aanu qofka haleelin waxa uu ku jawaabay ka hortegid baa la sameeyaa cudurku inta badan ka horteg buu leeyahay daweyntiisu inta badan wax micnaha saasi weyn sameyn mayso ka hortegaas waxa weeye qofka bini'aadamka in loo sameeyo vaccination in la talaalo talaal la sameeyo talaal loo sameeyo qofkii la ogaado qofka in qofka xaafada metel loo kala haday ku dhacdo lacala qofka isolation loo sameeyo xaafada inteedii kale laga karantiimeeyo qofkii la ogaado xumadii laga jabeeyo dawooyinkii loo qoro wixii oo dhan loo sameeyo oo la keergareeyo oo la ogaado nutritional iyo nafaqo ahaanba la dhiso maxaad kula talin lahayd dadka iyagu gaar ahaan kuwa miyiga ku nool ee xanuunadan inta badan ay haleelaan ay weliba waxyeeleen muddooyinka u dambeeyey 12 qof ku dhinteen maxaad talaad siin lahayd hortaniyo waxa ka mas'uula umadeena oo mas'uuliyaddaas ay saaran tahay waa wasaaradda caafimaadka ama ha noqoto heer qaran ama heer gobolba ha noqotee waxaan oran karaa way ka gaabiyeen roolkii ay ku lahaayeen ama doorkii ay ku lahaayeen bulshada sababtoo ah markay sidan oo kale ay u dhacdo waqtiyay dhacdaa xilligan oo kale aynu ku jirro in la sameeyo vaccination campaign la sameeyo vaccinationka lagu dardargelinayo Cabdiraxmaan Axmed Ilse Star TV magaalada Ceergaab.